kaydka dhulka in laga helay iyo inuu gaariga ku jiray runtii ana hadda ma xaqiijin karo oo annaga laftayda waan argagaxnay markii waxayse u badan tahay in maaragtay dhulka uu yaalay waa sida aan u badinayo. Asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu, kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naloo soo sheegay oo hadda baraha bulshadana aada ugu jiro sheekh maxamed xasan imaamkii masjid abu hureyra columbus ohio maraykanka in meydkiisii mataqaana ayaa la helay. Xuga kala duwan baa mataqaana ayaa kasoo baxayo qaab sheekha loo dilay, cidda dishay, kolley baaritaankiina weli mataqaana waa socday. Inta badan waxay u badan tahay ama mataqaana dadkii la wareystay ay ka warramayeen in sheekha mataqaana uu qaatay gaari kamid ah gabadhii mataqaana iskuulkii iyaga ay haystay xukumeen ama hoos imanay, kaasi oo adeeg mataqaana iskuulkii ugu doonay gaari weyn uu ahaa, kadibna la afduubtay oo la waayey. Weliba xogaha intaasi waxa ay ku darayaan in markii sheekha la waayey kadib lasoo wacay telefoon mid kamid ah dadkii halkaasi deganaa oo sheekha telefoonka laga soo wacay, markii uu qabtayna English lagula hadlay, taasi oo weli laga dalbanayay in lacag madax furasho ah inuu bixiyo. Lacagtii traag aad u gadanaysay soo dir baa la yiri, saasna waxa yidhi English waan garan waayey. Kadibna xaaska sheekha uu qabay bay mataqaana yee waceen, ay video call ku waceen, kadibna wuu ka aamusay. Taasi marka waxay keentay shaki ah in sheekhi lala yahay ama la afduubtay. Afduubkaasina ma la garan karo in mataqaana dad Soomaaliyeed ka dambeeyeen iyo in mataqaana dad gangis ah ay ka dambeeyeen. Laakiin ugu dambeyn sheekhi meydkiisii waa la helay, halkaasi oo dadkii Soomaaliyeed ee Columbus ohio ku noolaa isku imaadeen iyagoo mataqaana dareenkoodana cabirayo. Cilmi waare oo kamid ah wariye madax bannaan Columbus ohio-na ku sugan ayaa waxa uu wareysi uu la yeeshay sheekh horseed oo kamid ah culimada Columbus ohio, in badanna la socday xaaladda meesha ay maraysay iyo marka ay bilaabatay intaba. Marka wax yar bal wareysigaas isaga ah bal aan idinku dubo iyo qaabkii uu u dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helay. Waxaa jirta waddankan shuruucdooda waxay ku dejiyaan oy ku saleeyaan ku baysgarayaan dhaqamadooda. Iyaga inta badan dadka ay leeyihiin 48 hours baan u qabanay kadib baa la oran karaa waa missing ama qof lala yahay. Waxa aan aragnaa waa qof maandooriya isticmaala, qof waalid ka carooda, qof iska taga, saas oo kale. Laakiin anagu qof mas-uula oo ummaddii haldoorkeeda ahayd runtii markaan aragnay oo dee dhaqan weligii aan ka surtoobina halkii saac gudihiiba ama hooyu la hadli jiray ama xaaska ama masaajidka ama dee nin maxamed waxaan ku naqaanay sacle taleefanada qaban jiray. Marka markaan aragnay sheekhi in wax jabaka aan laga hayn oo baabuurkiisu meesha uga tagay, annaga shuruucdooda mabaana sii tixgelina dareen baana fuulay. Arrin marka iyada waxaa jirta dareenka naga kor u sii qaaday oo dee kolley mudan in la sheego. Sheekha markii la la'aa maalinkii la waayey fiidkii saacaddu markay ahayd 7:10 siduu noo sheegay walaalka telefoonkiisa laga soo wacay, baa sheekha telefoonkiisii waxaa laga soo wacay walaal ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Walaalkiina waan la fariisanay annagoo dee dalladii masaajidda iyo ehelkii iyo communityga leaderskoodii ama hogaamiyaashoodii waan wareysanay. Walaalku wuxuu noo sheegay sheekha telefoonkiisa in laga soo wacay. Su-aal baan weydiina, waxaan idhi nambarka sheekha miyaad haysay, ma laga yaabaa meel kale lagaa soo wacay? Dee wuuna tusay imaam masjid abu hureyra sheekh maxamed xasan baa ugu qoran. Maxaa lagu yiri baan idhi, wuxuu noo sheegay in luqada ula hadlay kadibna waxyaaba uu wax badan ka fahmi waayey oo ku saabsan lacag iyo wax saas oo kale ah lagala hadlay. Marka walaalku wuxuu noo sheegay in uu sheekha ku yiri ilan isagiibu moodayaa inuu la hadlayo igadaa luqada Ingiliishka Soomaali ku hadal oo macnihii dadays yaqaano kaftamaya. Kadib wuxuu yiri, waxaan ku yiri miyaad xanuunsan tahay? Dee codku codkiisii ma ahayn. Intaa wixii ka dambeeyay taleefonkii waa la damiyey, waana la dansaday, oo markaan ku celiyey taleefonku taleefon la damiyey buu ahaa, buu yiri. Arrintaas marka lacagtu ma lacag madax furashaahay ahayd oo laga dalbanayo qofkaasi idin sheegay,
mase wax kale ay ahayd? Muxuu idin ku sheegay lacagta laga dalbaday? Cadad miyaa jiray laga dalbaday qofka? Adugu hadal aan isqabanayn oo markaas annagana dareen nagu dhaliyay, macnihii walaalka wuxuu noo sheegay in la weydiiyey lacagtii baabuurka taraaga aad ku gadan lahayd Social Value buu yidhi. Marka arrinta qariib bay nagu noqotay, baabuur taraaga oo sheekhu de baabuurta ma iibin jirin. Dee haddaan iska meela awaalo oon caqli ku yara darno, waxay u ekaan dad markaa waxaa noo sawirmaya qof haysta oo dee taleefonkii rabaan iska wacay isku dayay in maaragtay ay sheekhii isaga dhigaan saas oo kale. Waata arrintii marka arrintii baadi goobka aan dib ugu soo laabana sheekh, boolisku baadi goobka ma idinkula jireen, mase adinku dad Soomaali ah oo is abaabulay iyo dahad dad ehel la ahaa shiiqa ayaa baadi goobka ku bilowday? Bilayska runtii kama aanan arag wada shaqayn sida aan rabnay ah taariikhdana dhex martay kolkaan qiimeeyo oo magaalada Columbus dhalinyaro badan oo Soomaaliya xabada lagu dilay oo dee anigiiba masaajid weyn director u ahaa oo bil gudaheed 4 wiil oo xabada lagu dilay maydka gacantayda ku meeray. Marka bilayska runtii rajo badan oo inay si degdeg ah dadkan laga tirada badan yahay ay ula shaqeeyaan kamaanaan qabin, haddana saas ootaa intaa waa lala shaqeynayay oo tiim baan waxa saarnay oo laamaha amniga intaa ti hawshoodu way socotay. Lakiin annagu iskumaba aanaan hallayn oo maaragtay qofkii u dambeeyuu soo wacay iyo baabuurkii inaan raadinaan galnay. Waxaa iyadana intaa raacda oo dareen nagu abuurtay walaalkaa markii lasoo wacay saacad kadib in FaceTime oo muuqaal video ah ay xaasku noo sheegtay in iyadana lagu soo wacay. Laakiin wejigiisa una ay aragtay wax hadal ahna ay ka weyday kadibna la damiyey. Labadaa marka shirkeena aan ka dhex sheegnay dareen bay nagu abuurtay, waxayna nagu maaragtay qasabtay inaan dedejino maaragtay baadi goobkii iyo saas oo kale. Sababta sheekh aanu baadi goobinana waxay ahayd baabuurku maadaama baabuur weyn yahay uusan garaashada guryahan Maraykanka geli karin, waxaan qadaraynay banaanka iyo inaan ku arki lahayn haddii marka baabuurka aan helno in hawshanadii 800-kan ay fuli lahayd, saasaan aaminsanayn. Waana sababta dad fara badan aan cidafyada magaalada oo dhan runtii looga shaqeynayay. Waxaa iyadana mudan sheekh inaan kuu sheego dadka soo helay baabuurka bifadlillaahi tacaala ee hawshan soo helay ma aha bilayska, waa tiimkii annagu aan dirnay Soomaaliyeed weeye. Arrinta helitaanka ayaan rabaa sheekh marka. Waxaa igu maqaala ah in goobta laga helay meydka sheekha subixii hore ee saaka dadka baadi goobka wada ay mareen oo uusan oolin meydka. Waxaa la leeyahay duhurkii wixii ka dambeeyey ama galabta ayaa goobta lasoo dhigay. Ma sax baa in meelaha baadi goobka aad ka wadeen ay ka mid ahayd meesha hadda meydka laga helay? Laba qofba waan wareysanay, dad yiri saaka fajirkii annagaa soo maray oo waxba ma oolin, iyo qof kale walaalka baabuurka helay wuxuu ka mid ahaa walaaladii shaqaynayay. Waan la fadhiista oo anigaaba wareystay, walaalku meesha uu degan yahay runtii wuxuu ii sheegay inay ahayd meelu mar walba dareenka qabay oo dhisma ku socda oo de iska cidla ah oo qofka dareen ku abuuri karta. Marka mar walba waan eegi jiray yiri. Haddana maadaamuu warqadii baabuurka ku sawirnaa uu gacanta ku hayay isagoo salaada marka usoo degdegaya ayuu maaragtay yuu arkay salaadu marka masalaadii casirba mase war salaadii maqrib wuxuu usoo degdegayay. Salaada uu usoo degdegayay walaalku waa salaadii casar weeyaan maanta. Haa, markaa masaajidkana dee muxaadara ka jirta uu soo orday. Marka wuxuu yidhi markaan dhaafay anoo eegayaan dareemay wax jaalo ah inaan arkay gaariguna midabkiisu jaalo ahaa, dib baan usoo noqday buu yidhi. Kolkaan usoo noqday in xaqiiqsaday gaariginu gaarigii yahay waan argagaxay buu yidhi. Meeshana meel markii horeba aan dareen ka qabay oo baabuurta jaqafa lagu soo tuuray ahayd. Walaalku marka uu ka yara fogaaday meesha isagoo taxadaraya baarkin buu galay, meeshiiba wuxuu ka soo wacay tiimka nagii aan abuurnay raggii maaragtay madaxdaanka hayay. Sidii bay walaaladu marka ugu soo carareen, walaaladu markaas waxay arkeen in sheekhu meydkiisa uu meesha yaalay gaariguna uu kii ahaa. Aniga ayla soo xiriireen oo shir ku jirna masaajidka, sidii baan anna meesha ku imid, kadibna bilayskiibaabay kaga soo horreeyay aniga. Bulshadii oo markaa kasoo rogmatay
laba janaazoon maanta lahayd xabaashi baa laga sheegay sheekha in la helay kulli meeshii bay sidii ku yimaadeen masaajidii iyo ummaddii sheekha raadinaysa marka meel kale istaagaa lasaasheekh marka helitaanka walaalka helay ma isagoon u dhowaanin oo aan xaqiijinin inuu isagii yahay magaariga markuu arko keliya uu soo wacay mase intuusan booliisku imaanin way xaqiijiyeen in isagu oo meyd ahuu gaariga ku dhex jiro oo waa ay dul istaageen maya walaalka u horreeyay gaariga arkay wuxuu anigaba ii sheegay markuu arkay meel cidla ah iyo gaariganuu yaala markiiba wuu argagaxay siduu ii sheegay wuuna kasoo fogaaday meesha baarkin buu galay kadib buu wuxuu wacay walaaladii kale ku yidhi baabuurkii baabuur u eg oo meel cidlaha looga tegay yaan arkaa sidii bay ugu yimaadeen laba walaal oo sheekha ehelna la ahaa adugu maaragtay meheraban ganacsina ay ka dhexeeyeen oo hawshkale hormuudka ahaa yaa markiiba meesha yimid waana labada wiile meydka arkay noo xaqiijiyey annagana iyagoo runtii oynaya oo walbahaarsan oo bedelan baan meesha ugu imid marka meydku gaarigu ku dhex jiray sida la leeyahayna rasaas baa ka muuqata soo ma meydka dhulka in laga helay iyo inuu gaariga ku jiray runtii anu hadda ma xaqiijin karo oo annaga lafteyda waan argagaxnay markii waxayse u badan tahay in maaragtay dhulka uu yaalay waa sida aan u badinayo mase xaqiijin karo middaa rasaas in lagu dilay iyo in kale walaaladu noomaana sheegin walaalku in ma aragtay dee qof la dilay waxaanba sheegeen waxaa arrintaas sheegi karun ka sugayna waa qolada dembi baaristakole allah u naxariisto waa dhintay sida la mucadeeyey booliskii markii ay meesha yimaadeen oo aaggii dhan ay xireen muddo saacadahay baarayeen goobta ayaa joogtay adigu wax hadala baarayaasha ama boolisku nafsad ahaantoodu ma idin siiyeen oo ku aadan baaritaanka hordhacah oo ay sameeyeen wax hadalah oo idinku yidhaahdeen ma jirtaa ka bulsha ahaan iyo ka maamulaashii isku masaajidda ahaan xagga xiriirka iyaga in lala hadlo ama saxaafada naf ingiriiska ugu hadlo xagga masaajiddan anaa u qaabilsanaa xagga communitygana waxaa joogay xumuudka bulshada somali community xasan cumar gudoomiye xasan cumar adugu wax markaa hordhaca oo warbixin koobana wuuna siiyey laakiin mar walba iyagu waxay ku adkaysanayeen meyd baa meesha yaala baabuurkana waa baabuurkii isaga ahaa laakiin bay mar walba ku darayeen intaasi waxay ahayd qaybo ka mid ah wixii halkaas mataqaana ka dhacay kolley dhacda waxaa laga wareystaa qofkii markaas isaga ah goobjoogka ah a markaa iyada ahe joogo marka dee sheekhana ninkii mataqaana arrintaa iyada ah soo bilaabay markii sheekha la waayey ilaa intii mataqaana laga helayey yuu mataqaana yuu ahaa kana sheekeeyey xaaladihii marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen dadkeena soomaaliyeed meel kasta ay joogaan way dulman yihiin dhibaataa ku haysata hadday qurbad tahay iyo hadday dalkii tahay intaba maraykanka waxaan islahayn waa dowlad dimuqraadiya waa dowlad mataqaana horumartay oo dadka xuquuqdooda aan lagu xadgudbi karin balse waxaad dareemi kartaa xataa sheekha waxaa uu ka sheekeeyey in booliska aysan si wanaagsan aysan ula shaqeynaynin maadaama laga sidii ay ka rabeen ay ka waayeen oo ahaa in markii nin hogaamiye ahaa oo bulsho dhan xukumay la waayey inay u kacaan oo mataqaana ay habeen imaan usoo jeedaan raadiyaan meeshii looga baahnaa inay dadkii soomaaliyeed iyaga is xil qaameen oo mataqaana ay sheekha meydkiisa ay raadinayeen ay sawiriis meelkaasa ku qaybiyeen ay dhaheen mataqaana ninkii arkaa ha soo sheego ilaa nin walaal oo ka mida dadka soomaaliyeed uu mataqaana markii dambe gaarigii la faafiyey ee sheekha lagu afduubtay isaga u watay uu mataqaana ku arkay meel dhisme hadda la dhisaya cusub kadibna uu bulshadii soomaaliyeed uu la wadaagay taasina ay sahashay in booliskii markaa intay meesha imaadaan ee baaritaan ay sameeyaan baaritaankiina dadkii loo diido la yidhi ma geli kartaan hal qof oo makhraatiye iyo laba qof oo kale besi yaa loo ogolaaday dadka dhan waa loo diiday taasi marka waxay ku tusinaysaa in weli dadkeena soomaaliyeed ee dhibaato fara badan ay ku qabaan hadday qurba noqon lahayd iyo hadday gudaha noqon lahayd aynu usoo duceyna sheekha in ilaahay janat firdows aynu ka waraabiyo ehelkii uu ka tegayna in ilaahay bedel khayr qaba in iyagana ilaahay uu ugu bedelo waayo naf kasta way dhimanaysaa maalin bayna leedahay isla maalinkiisii maanta ayuu ahaa laakiin waxaan u baahannahay dadka reer maraykan
كولومبوس وهايو إن دعدوين كان عين كان سين أصول نقانين إن أرنتن إيدا إيه أن لقى حارين إيه لا تبص صعدو إيه إلى مش قدم بس متغين لا جاري هديك كله مالم با وحلال بحياة عالم مالم بحلال بحياة أقويهن مالم بحلال بحياة بلشدة إن ده هذا وأن لقوين هي وايو أفضوب عين كان أكره هدي أوب باللوضو لبعت بدم وين لبعت بدم بام تغنى يها كأيدي كسف وسارسة مركة إن شاء الله سود عيا إن شيخنا إلى هون حريستو إذا كان دداله إن شاء الله الله ما سنتين.